wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo ay xubna ka yihiin wasiirada maaliyadda Saacad Cali Shire, qorsheynta Cumar Bade iyo xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed ayaa maalintii saddexaad ku sugan magaalo madaxda dalka Taiwan ee Taipei. Sida lagu baahiyo bogga qunsuliyadda Soomaaliland ee Taiwan, wafdigan ayaa maanta kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka socota shirkadda dhismaha ee ugu ballaaran dalkaasi ee CECI, taas oo sida la sheegay markii ugu horreysay hirgelin doonta cusbitaal si casri ah loo dhisi doono oo ay maalgelintiisa leedahay dowladda Taiwan. Cusbitaalkan ayaa sida lagu sheegay warkaasi marka la dhammaystiro u adeegi doona shacabka Soomaaliland iyo dadyowga kale ee la deriska Soomaaliland. Dhinaca kale, warbaahinta caalamka ugu afka dheer ayaa bogagood hore ku soo daabacay warar la xidhiidha wafdiga Soomaaliland ee ku sugan dalka Taiwan, kuwaas oo la kulmay madaxweynaha ugu sareeya, madaxweynaha dalkaasi iyo wasiirada ka tirsan xukuumadeeda. Warbaahintan oo isugu jirta kuwa laga leeyahay dalka Taiwan iyo kuwa kale oo caalamka la hadla ayaa dhammaantoodba isku raacay in xiriirka cusub ee u bilowday dalalka Soomaaliland iyo Taiwan uu yahay mid muhiim u ah labada waddan ee Soomaaliland iyo Taiwan. Dhinacooda, inta badan warbaahinta gudaha dalka Taiwan waxay daabaceen warbixinaha ay kaga warramayaan xiriirka labada dal iyo safarka wafdiga Soomaaliland ay ku tegan Taiwan soo dhaweyntii loo sameeyey iyo kulankii madaxweynaha Taiwan ay la qaadatay wafdiga ka socda Soomaaliland.